30-day vocabulary challenge, week 1, day number 6. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. توكلت على الله وكفى بالله وكيل. السلام عليكم ورحمة الله. ولا السلام يحرجينا إن دي وعنتين ميلو باجوتين ولا محرجينا عشركي إن شاء الله يسوي إن أقويلي براتين إن شاء الله. Okay. Today محانو قاعدنا singular words and plural words إن قاعدنا إن شاء الله. Singular words means وأريد كليئة. Plural words وأريد جماعة. So now we have a bite. Bite محو نقونيا جمع bites ayuu noqonayaa. bleed muxuu noqonayaa bleeds walaalayaa. break muxuu noqonayaa breaks ayuu noqonayaa. buy muxuu noqonayaa buys. build muxuu noqonayaa builds. yaa walaala insha Allah saa ogaado. bite, bleed, break, buy, build. bites, bleeds, breaks, buys, builds. So walaalay week number 1 inta ayuu ku eegaya maanta insha Allah. Haddii aad maanta ugu horeey casharkaad aad kugu horeeyna waxaa kaa soo horeysay 5 days kaa soo horeeyay casharkaanu aynu soo wadna. Please go back maxaa yiraahdaa casharkaad xagga ka soo bilow ilaa today insha Allah. yaa walaalay marka ka maanta ku eegyahay maxaa yiraahdaa day number 6. So day number 7 waxaad qaadanaysaan break ayaad qaadanaysaan insha Allah. So waxaan bilaabaynaa the next week. So Monday to maxaa yiraahdaa Monday to Saturday saasaan u wadaynaa. So that means Sunday you guys taking a break. cashar kale ayaan soo gelinayaa Monday insha Allah. marka waan salaamiyaa, khayr baad rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.